dawdayaal saacadihii uu dambeeyey waxaa baraha bulshada lagu hadalhayay in uu geeriyooday abwaankii caanka ahaa ee maxamed ibraahim warsame hadraawi. Haatanna arintaasi si aan wax uga ogaano aan wax xaqiijino waxaa khadka taleefanka si toosa ugu jira telefishinka sahan xildhibaan mubaarig yuusuf cilmi bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada burco. Xildhibaan, arintaasi maxaad wax xoga waxa weyaad ka haysaa bulshadan aad u sheegaysaa? Aad iyo aad u maasantay. Warkaas dad ilaa ka badan 100 qof oo gudaha dibadda jooga ayay soo garacay, oo qurbaha jooga, oo xamar jooga, oo Soomaaliland gudaheeda jooga. Warkaas waa been, dadka wararka beenta ka faafinaya maxamed ibraahim iminkada waa ka waa la hadlay gurigiisi, waa la hadlay reerkiisii, faamiligiisii. Waxa weeyaan hadraawi uu caafimaad qabaa, waxaan runtii uga degayaa marka hore dadka uu faafinayo wararka beenta ka faafinaya hadraawi oo hore u faafiyay runtii. Waa markii koowaad hadraawi uu caafaa uu nooyay, iminkana aan kula hadlayo cabdi jermanayo gurigii ninka soo baxay baan la hadlay, iminka xaafada baraasa gurigiisoo ka jeeda uu caafimaad qabaa uu hadlaya. October baan kusoo garay iminka, oo bulcan wada joognay sabulo jooga wareyanka faamiligiisii la hadlaya, uu caafimaad qabaa uu sheekeynay, aad buu fiicayay. Waxaan uga digayaa dadka wararka beenta ka faafinaya runtii hadraawi qofwayo maalin buu dhimanayaa, halaga talaasuga, halaga waantooba, lailahay halaga boo. Waayo xildhibaan, markaa iminka bulshada bulshadii Soomaaliyeed oo dhan baa waxa weeye ku daawanaysaa, bulshada waxaad u xaqiijinaysaa in uu hadraawi caafimaad qabo oo waxa weeye aanu waxa weeye geeriyooni? Waxaan bulshada u xaqiijinay, waa run aniga dad badan oo Soomaaliyeed bay la soo hadlay, xamariga la soo hadlay, suxufiyiin bay la soo hadlay, dad badan oo dadka af Soomaaliya ku hadlo, Soomaaliland iyo Soomaaliya waga soo hadlay. Waxaan bulshada afka Soomaaliya ku hadasha u xaqiijinay inuu hadraawi nool iyo caafimaad qabo. Waayahay dawdayaal, kaasina wuxuu ahaa xildhibaan mubaarig yuusuf cilmi bidhi oo si toosa ugu jiray khadka tooska ah ee telefishinka sahan si arintaasi aan wax ugu xaqiijino. Waa cabdisalaam axmed cawd cabdi jermani, wararka sahan TV magaalada burco ee xarunta gobolka Tugdheer.